iyadoo ay dhowaan kulan wada yeesheen golaha deegaanka degmada Burco iyo waliba golaha wakiilada Soomaaliland ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo shir jaraa'id qabtay ayaa si qoto dheer uga hadlay kulankii dhexmaray labada gole ee baarlamaanka iyo golaha deegaanka Burco, iyagoo daaha ka qaaday inaanay jirin cid gaar ah oo ay arrintaasi ku durayeen, balse ay ahayd danta Burco iyo inay u hadlayeen xaqa ay leedahay degmada Burco ee maqan. xildhibaan Cabdirisaaq Xuseen Faarax Jannaale, xildhibaan Axmed Afyare, xildhibaan Khadar iyo weliba xildhibaan Mubaarak Bidi ayaa halkaas ka hadlay. Waanu doonaynay wax kale ma ahayna in sida uu qorayo xeerka 13 faqradiisa 98aad in wixii cashuura ee dawladda dhexe ay u qabato dawladda hoose dalka in si midaysan oo cadaalad ah loo qaybiyo. Xeerku wuxuu noo sheegayaa in loo eegayo marka la qaybinayo ama qaybtu ay ku saleysnaanayso gobol walba baaxadiisa iyo dadweynihiisa iyo wax soo saarkiisa, kaasoo ay Burco ka tahay iyo Laascaanood, waxaan leeyahay Ceergaabowa iyo Laascaanoodba. Waxaan anagu doonaynay oo qodobka keliya aan ku doonayn wuxuu ahaa cadaalad, maadaama dalka aynu wada leenahay, khayraadkiisa aynu wada leenahay, dadweynuhu uu yahay dadweynaheennii Soomaaliland, inay loo sinaado wixii khayraad ah ay leedahay iyo wixii hantiyaha ay leedahayba. Waxaanu soo jeedinay in cashuurta 10%-ga iyo cashuurta 12.5%-gaba labadaba la isku daro, dabadeedna lixdeena gobol si siman oo cadaalad ah loogu qaybiyo. Dad baa u tarjumay haddaba si khaldan oo hadii jeerna warxmato shiirku ka shaqeeya in anigoo ag deegaankii Burco aan meesha loo tegay iyadoo lagu duulan yahay reer gaarsida oo u dhigay matalin Habarawal. Reer Burco waxay ku duulan yihiin Habarawal, waxay ku duulan yihiin Berbera, waxay ku duulan yihiin Hargeysa, taasina meesha kuma jirin. Anigu waxaa la yidhahdaa xildhibaan Cabdirasaaq Xuseen Faarax Jannaale, waxaan ahay nin Habar Awala oo ah ka tirsan golaha deegaanka Burco. May ahayn in sidaa la yidhaahdo ee waxa anigu waxaan deegaan kasoo jeeda dadweynaha reer Burco oo cid walba leh. Lixda gobol, gobol baa wuxuu qaataa dhaqaalaha dowladda hoose loo qabto, dowladda dhexe u qabato 54% qaata, 100% 53% waxaa qaata degmada Hargeysa, gabiilada Toobay qaata, waa isku 54%. Lixdii gobol kale iyagu isleegi, shantii gobol kale iyagu isleegi, suuragal ma aha in gobol iyo dalkii isku in qaataan. Weydiiyaan maanta maxaa looga hadlaa? Maanta waxaa looga hadlaa in la geeyay waxa weeye xeerka la furin, laakiin xeerka maanta la furay. Wiigan dambaa la horreeyay golaha baarlamaanka, dee Riis Rooskana waa la wada leeyahay, dhaqaala dalka waa la wada leeyahay, ama si siman wax loo qaato oo degmo waliba xaqeeda ha hesho, ama cashuuraha la kala qaato oo deemka qaadka Burco lagu cashuurayo, yaa kala bayd lagu cashuuro, Burco lagu cashuuro, ka Ceergaba lagu cashuuro, Ceergaba lagu cashuuro, lagu cunaya lagu cashuuro, ka Laascaanood tagay Laascaanood lagu cashuuro, magaalo waliba itaalkeeda dee wixii ha cashuurato, ama si siman wax u qaybsan laba degmo isku gobol ay 154 qaataan waddanka wixiis ka soo baxaa, dee aqla gal maaha. Wixii naga maqan aanu sheegano, annagaan degmo maagayn, annagaan gobol kala maagayn, waxaan leenahay baarlamaanku ma daawo hor yaallo, sharci door taallo, waxna ka bedelayaan inaan u sheegno waxaa jiray aanu qabno inaan warrano, waanan u warranay, waanayna fahmeen. Waa inay dadka deeqdaa cadaaladda iyo sinaanta iyo horumarka jira. Halkan waxaan ku fadhinaa saddexdii xisbi qaran, hadday kulmiyo tahay iyo hadday wadani tahay, hadday cuteeba waan furin oo dhan. Waxaan ku hadlaynaa afka degmada, ku hadlamayno afka xisbiga, ku hadlamayno af kale, laakiin waxaan ku hadlaynaa af kii shacabka degmada Burco. Markii ugu horreysay aan cabashada xeerkan ka hadlo, 2015 baan ku hadalay oon cabasho gudbinay, 2017 baan ku hadalay, 2018 baan ku hadalay, 2019 oo maanta waxaa nagu kalifay oo codkayga u maqashay waa markii xeerka la furay la keenay golaha. Intii hore xeerka lama keenin, laakiin waan ka hadalnay dowladihii imanka ee hore ee kulmiye ee 7 sano joogtay, waanu kala hadalnay oo la shir, laakiin may soo bixin. Waxaan u soo jeedinahay xildhibaanada golaha ee ka soo baxay ee gobolka Toledo iyo kuwa gobolada Bariga oo isku noqonaya wadartu 93 oo markii 2018 loo qeybiyo ee shirgudoonka laga reebo, dee waa kala badh. Waxaan u malaynayaa annagu waan soo gaarsiinay haddaad tihiin 93-kiina xildhibaan. Waxaa naga qeydiseeyeyna waxa weeyaan 10% oo aanu kastamada alla wax ka soo baxa gobolkan Togdheer ama degmada Bircaan ma jirto. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.